askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta rasaas ku furay gaari BL oo ay saarnaayeen arday ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Gaariga uu rasaasiyey askarigaasi waxa uu marayay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Rasaasta uu furay askarigaasi waxa ku dhaawacantay saddex ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Al-Anwar ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ardayda dhaawacantay ayaa waxay ahaayeen dad walaala ah, waxayna magacyadooda ay kala ahaayeen Hodan Daahir, Safiya Daahir iyo Zakariya Daahir, waxaana dhaawacooda lala cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Mid ka mid ah ehelada ardaydii dhaawacantay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Hodan Daahir ay xabadu ku dhacday, laakiin Safiya Daahir ay gaariga iska tuurtay, halka Zakariya Daahir taayirka baabuurka uu dulmaray, sida ay sheegeen. Saaka aroorti markuu waaga beri, sida caadiga ah ardayda waxay u soo aadeen, fasalladoodii soo aadeen, waxayna soo raacaan. Waxaan degana hooshaan deganahay, ilmihii bas ay soo raacaan, baska iskoolka agtiisa ay kaga degaan. Baska markay soo raaceen, tabakaamadoo markay marayaan, askarta kuwa laajada qaata oo meesha jooga isgooska, baabuurka uu soo dhaaf. Gaariga markuu leeyahay xoolo lacag waxbay ka qaataan oo malaynaa kulli anigu ma aqaan. Hore markuu soo dhaaf marka askartii marka waa xabadeen baabuurka. Markay xabadeen marka gabar iyo wiil kale waa dhaawacmeen. Gabarna baabuurkii dhabarka ay ka buuddi, baabuurka dhexdiisa ka buuddi. Wiilna sidoo kale isna ma taqaan baabuurka buu jilibka wax ka gaareen. Intaas saasi wax u dhacay. Fiil aan ma sheegi karaa, anigu dhibka dhacay aan soo baxay isbitaalka soo aadnay. Sidee ku ogaatay noocaas dhacay? Marka waxaan ku ogaanay dadkii ay soo wacay. Gabdhiiga dadka dhaawac dad islaameed oo dadka maraya gabdhaha soo qaaday isbitaalka usoo qaaday. Gabdhiyaa markii soo wacayna adeer gabdhaha dhaawac waaye, isbitaal miyina u qaadnay, naga doobay maam. Mid dhabarka ugu dara, mid dhabarka wax ka gaareen, midna xabadaha ku jiro, midna horta waa laga soo bixiyay Tanmiin, midna waa dhex taalla, marka hadda iskaana la saaray. Lama oga sababta askarigaani uu rasaasta ugu furay gaarigaani ay la socdeen ardaydaani, balse ciidamada dowladda ee ku sugan isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa inta badan rasaas waxay ku furaan gaadiidka BL-ka ee ku howlgala magaalada Muqdisho, waxaana ka dhasha khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka iyo dowladda Soomaaliya oo la xiriira in askarigaasi gacanta lagu dhigay iyo in kale. Cabdiraxmaan Waabri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.